wasiirada saraakiisha ciidamada maamulka degmada dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bacda salaan caawa, waxaan kormeer dhanka amniga aan ku nimid barta kontrool ee magaalada dhuusamarheeb ay dhanka degmada Guraceelka xigta. Runaantii taliska ciidamada booliisku ay gacanta ku hayaan kormeerkan wuxuu qayb ka ahaa kormeerar badan oo dhanka amniga aan sameynaynay, iyo dardargelin iyo laba kacleen amni oo aan maalmahan ka wadnay guud ahaan Galmudug, gaar ahaan caasimadda. Taliska booliska nabad sugidda iyo ciidamada kaleba waa uga mahadcelinayaa dadaalada ay sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa la rabaa sidaan in lagu sii wado. Magaaladan dhuusamareeb waa caasimadii Galmudug. Halkii cilladoo dhanka amniga oo ka dhacda, Galmudug oo dhan bay saameynaysaa. Sidaa daraaddeed, amnigeedu waa inuu tayd ahaadaa, waa inaan wax isku hallayn ah la samayn, la xoojiya amniga. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa shacabka dhuusamareeb oo runaantii shacab ka duwan shacabka degmooyinka kale ah, sababtoo ah reboodyada ugu badan waxaa keena shacabka. Amnina haddaad maqashaan, waxaa suga shacabka. Ciidanku waa kooban yahay, laakiin shacabku hadday ciidanka reboot fiican soo siinayaan, amniga waa la sugi karaa. Marka waa ugu hambalyeynayaa ha difaacdaan amnigooda, nabadgelyadooda ha difaacdaan. Magaaladan waa caasimadii Galmudug. Hay-adihii oo dhan baa ku soo wajahan, UNT baa soo degaysa, nolol kala duwan baa ka bilaabanaysa. Marka shacabka dhuusamareeb waxaan ugu baaqayaa inay difaacdaan amnigooda, warbixinada la wadaagaan booliska, booliskuna har iyo habeen u taagnaado u adeegidda shacabka. Fursaddan waxaa uga faa'iidaysanayaa in mataqaanaa shacabka guud ahaan caasimaddan uga digo cudurkii baanaa ee coronavirus oo runaantii saameyn aad u badan ku yeeshay Galmudug. Kaysaska maanta keliya la xaqiijiyey waa 47 kays baa la xaqiijiyey Galmudug oo hal magaalo ah. Waxaa ka badan magaalooyinka kale inta ka jiri karta. Marka kaysaskaas lama xaqiijiyeen. Haddii baaritaan guud oo 120 qof oo cadaado joogta aan lagu samayn lahayn, dadku weli waxay u haysan lahaayeen dhalanteed cudurkan. Sidaa daraaddeed, waxaan idinka codsanayaa inaad u hoggaansantaan awaamiirta wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan si walbo looga fogaan karo cudurkan. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa.